seewa gel gaduuday ma nabad ba gel mudugay ma nabad ba du samareebay ma nabad ba gobnimadii soomaaliye ma nabad ba gacaltooya xamar ka timida ma nabad ba marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya waftigeyga magaciisa sida sharafta iyo karaamada leh sida diirranaantu ku dheeran tahay oo aniga iyo waftigeyga aada noo soo dhoweyseen idinka iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug waa idinkaga mahadcelinaynaa waa ku mahadsantiin laga bilaabo markii aan aeroboorka ka soo degnay iyo markii aan xalay magaalada dhuusamareeb annagoo kaligeena ku tamashleynaynay iyo hadda cid walba oo aan aragnay waxaa ka muuqday qalbi furan iyo weji furan waana ka mahadcelinaynaa waana ku mahadsantiin haddii aad markhaati u baahan tihiin ah gogosha reer dhuusamareeb ay fidiyaan ama soo dhoweynta aad leedihiin fariintaasana idinka qaadaya haddii ilaah yidhaahdo halkani waa magaalo soomaaliyeed oo qadiimi ah oo ka mid ah gobollada soomaaliyeed kuwa ugu baaxadda weyn halkan waa meeshii la odhan jiray xilligii uu sayidku noolaa waa magaalooyinka leh daaro dhaadheer ama meeshii la dhihi jiray dahar dheer halkan aan taagannahay waxa ay ka mid ahaan jirtay inta aanay galmudug noqon galgaduud galgaduudna waxa ay ka kooban tahay gal iyo gaduud gali waa balli oo aan idiin sheegi doono gaduudna waa carrada hortiina taage fadhidaad aragtaan gaduudkaasi waa tii loogu heesay dhul gaduudan oon gogol doonahayn waa waxa dalkeenna u gaara heelay nagu gartee soomaaha waa tii ay gabdhaha soomaaliyeed dhihi jireen aan isguursannay dhulkii gobonnimadii ee galgaduudigee hadda marka waxaan leenahay waa tii ay gabdhuhu dhihi jireen aan isguursannay dhulkii gobonnimada ee iyo galmudugigee halkani waa magaaladii ay ku taallay taliskii 21aad oo dhammaan khubarada ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa dhintay allah u naxariistay iyo kuwa noolba ay isku raacsan yihiin inay tahay meeshii laga difaaci jiray qarannimada soomaaliyeed difaacaasi waa uu muuqdaa waa kii shiikhu halkan ka sheegayay in geesiyaasha gobolkan ka soo jeeda inay iska xoreeyeen cadowgii mudan yihiin lagu ammaano mudan yihiin inay ku helaan xuquuq aan ka shaqayn doono sida ugu dhaqsaha badan magaaladanu waa magaalada haddii aad aragto xarumaha dowladeed ee dowladii dhexe ay lahayd magaalada ugu xarumo badnayd halkan aan joogno oo la dhihi jiray inji oo lagu xareyn jiray raashinka dalka soomaaliyeed goboladiisa laga qaybiyo waxa ay weli astaan ka tahay taariikhda magaaladana ay lahayd halkan inkastoo aan qoraxda taagannahay waa meeshii uu ka yidhi qoraagii jarmalka ahaa galgaduud iyo dhuusamareeb dhulka hoostiisa waxaa maraa webiga afrika ugu weyn biyaha ku hoos jirana waxa ay oon tiri karaan dalka soomaaliyeed oo dhan abaar kama jirtee in laga shaqeeyay u baahan tahay halkani haddii aan dhulkii idinkaga sheekeeyey aad ogtihiin dadka reer galmudug ka soo jeeda taariikhda ay ku leeyihiin gobonnimadii hore iyo dowladnimada maantaba
سؤالشان ربينا نسويدينا وحاي تهي إن كف كرنو سلا أي نغنى يسو قل مدوك نبضا مدهيسان مامو لسكو دوبان له سامين نو اي اه اي اي كوية لان كرتا حرو مركا اي من نمد ومد صوماليا مهمد مركا وحاي تهي رير قل مدوك وانا اسويديان ما أها دولة الصومالية محين نوقة من كرتاكلية وأنا إسويديان أنقونا دتك الصومالية محن كتري كرنا ما دام عن تاريخ لسلمة وحنا من سنة هاي إن قل مدوك مديسان اسكو دوبان لو ودني هاي أما دوسة مريب جوج أما عبد واق جوج أما عدادة جوج أما قال كعيل جوج أما عيل دير جوج أما كو النجاح مقام ولي أو عيل بروق الرئيس جوج معنى هذا وحا أي تهاي هدية تاير رجل مدوك إنا تكفكر تا مستقبل كأي هرمركا وحا النجاح تاقين كلية إنا نقبلنا إنا نمدون مراركا غار كود ولا كلا فكر دونا انكرا لكن لغوما كلا فكر دوانان كرا جعيلكا دالكا يددكا صوماليات لاغبا قاهان ددكا رير قل مدوك كوما فكر دوانان كران كوما كلا فكر دوانان كران إني أمي دوان دانتا قود رير قل مدوك سو انتا اسكوما راعتنين سيدا الله سعطان دولة فدرالكا لبادي سنو ومدحوينا يانو وانجوغني وحاكو سعودي ديبو حبين هذه هذا نقالها هي هذه هذا أمنك هي هذه هذا السياسة دا إيو هي هذه هذا ريمها بلشدة دي بحبين تا نقالها يا وحا أودليي إن قف والباء وصوماليات والدولة دا وشقية مدح إيو شقالة با إن إهلان حقوق دا أي دولة دا كليين بالوالباء سيدي آن شقادة وبالأمنك waxa kordhay dhaqaalaha dalka wuxuu dalku qalka u saaran yahay inay dunidu u timaado deynta laga cafiyo dibaabeynta lagu sameeyay hay'adaha amniga dalka waxay yana qarka u saaran yihiin in dalki dib loo xareeyo askari walba uu helo qoondada uu dawladda ku leeyahay ciidankeena uu noqdo ciidan tayaysan hay'adaha siyaasadana waxay garka u saaray inay dhameystiraan in dastuurkii dalka la dhameystiro laga heshiiyo wad qaybsiga la dhameystiro kheyraad qaybsiga aan u gudubno dowlad bixisa adeegyo ku salaysan qarniga 21aad sidaas daraadeed ayaa waxay muhiim tahay halkan in laga dhiso dowlad goboleed xoogan oo midaysan ka qayb qaadata horumarka dalka oo adeegta danaha reer galmudug كفر كرتا مستقبل كفر وعن سو جيدنا يا مركا هدياتين رير قلمد قنع صدى أقوان يهن سياسي راقي الدمر فغير يتاجر دلن يرئي وايل قف والباء رير قلمد وحن لا يهاي حرم مركا دلك سوماليات وكو طلاب سنايو وحال الربائن أساس وهاتو dowlad goboleed loo wada dhanyahay oo reer galmudugga annaga oo marka kulligii reer galmudugga waxaa nagu waajib ah inaan aqbalno meel walba oo aan galmudug ka joogno dhalinyaradeenna soo kordhaysa oo 75% ah oo reer galmudugga waxaa hortaagan keliya inaan muujino midnimo una samayno dowlad goboleed ku xiran dowladda federaalka iyaga u adeegta ganacsatada reer galmudugna waxaan u baaqayaa inay gobolkooda maal gashtaan halkan ayay tahay meesha ay ka yimaadeen halkan ayay tahay meesha loogu dabaaldegi doono halkan ayay tahay meesha ay ku dambayn doonaan waxaan u mahadcelinayaa madaxa fulinta dowlad goboleedka galmudug sheekh shaakir
iyo madaxweyne xaaf oo labaduba aqbalay inay ka dhacdo galmudug doorasho dib loogu yagleelayo galmudug mug weyn oo dhammaystiran. Su-aashu waxay tahay, marka reer dhuusamareebeedow diyaar ma u tihiin doorasho? Diyaar ma u tihiin galmudug xooggan oo cusub in la dhiso? Ma soo dhoweynaysaan maadaama aad magaalo madax tihiin reer galmudug oo dhan shuruud la'aan meel walbay ka imaanayaan? Waxaan haddaba leeyahay, si ay taasi u hirgasho, magaalo madax waa inay magaalo madax u ekaataa. Halkan waa inay ka howlgalaan hay-adaha dhaqaalaha, hay-adaha horumarinta, hay-adaha siyaasadeed, hay-adaha amniga oo dhan oo heer federaal ah. Waa in hay-adihiina amniga iyo kuwa heer federaal ay gacmaha isqabsadaan si halkan looga muujiyo xasilooni, loogana shaqeeyo inay ka dhacdo doorasho cid walba uu yidhaahdo waxay ka dhacaysaa magaalo madaxda galmudug. Waxaan idinkugu yimid inaan idinkala shaqeeyo galmudug midaysan, nidaamsan, una adeegta shacabka reer galmudug iyo qarannimada Soomaaliyeed. Gobollada dhexe oo taariikh ahaan aad ogtihiin inay ka soo jeedaan halyeeyo badan oo u soo halgamay gobonnimada Soomaaliyeed ama reer galmudug, taariikhda haddii dib loo raaco, reer galmudug waxa ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la dhihi karo inay qaybta ugu weyn ka ahaayeen xorriyaddii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, 70 sano ka hor ayuu Allaah u naxariistay Cabdullaahi Ciise waxa uu Soomaali iyo reer galmudugba kula dardaarmi jiray inuu yidhaahdo qabiilku waa dilaaga qarannimada Soomaaliyeed. 70 sano kadib Allaah u naxariistay Cabdullaahi Ciise, waxaan leenahay dadaalkii aad u soo gashay waa kaaga mahadcelinaynaa, laakiin 70 sano kadib innagoo isaga xasuusanayna waxaan leenahay aan ka fogaanno qabiilka, aan dhisno galmudug midaysan, aan u hiilno qarannimada, aan xasuusanno meesha aan ka nimid iyo fursadda aan haysanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in dowladda federaalku ay idin garab taagan tahay, ka shaqaynayso danihiinna, idinkala shaqayn doonto galmudug dhammaystiran, laakiin ma lagu shaqayn karo galmudug dhexsa. Ugu dambayntii, waxaan u baaqayaa xildhibaan walba oo halkan ka soo jeeda, senator walba oo halkan ka soo jeeda, siyaasi walba oo halkan ka soo jeeda, ganacsato walba oo halkan ka soo jeeda, iyo qof walba oo rag iyo dumara oo ku abtirsata reer galmudug, waxaa naloo xil saaray inaan u adeegno shacabka reer galmudug. Nalooma xil saarin annagu inaan iska qabsanno dana gaarana ka raadinno, aan dhisno dowlad goboleedka dhammaystirna oo reer galmudug ay xaq u lahaayeen. Waa maadsantii.